marka la dambeeyo la samaynayo waa inaad sujuudo. Waan rukucday, waana ka soo toostay waxa xiga sujuudii weyn. Sujuuduna iyo rukuucduna hal aayad baa lagu wada sheegay, sida yaa ayuha aladiina aamanuu rukacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. In la sujuudo hadaba salaada tiir tiirasheeda ka mida oo haddii la awoodo la-aanteed aana asaxayni wey. Waaqalluhu sujuud waxaa ugu yar mubaasharatu bacdi jabhatihi, wejigiisa qaar ka mida inuu gaaro weeye musallaahu, meesha uu ku tukanayo ee dhulka ahayd. Wuxuu leeyahay mu-allifku raximahullahu tacaala, sujuud waxaa ugu yar laba arrimood in la helo: in jabhada wejigu waa fara badan yahay, xubno badan oo magacyo kala duwan leh baana weji la ysku yidhaahdaa. Afku wejigu ka mid yahay, indhuhu wejigay ka mid yihiin, sanku wejigu ka mid yahay. Marka baabu tahaara la joogo, waxaanu soo marnay xadda wejigu waa timaha meeshay ka bilowdaan dheerar ilaa labada lafgar meeshay isaga yimaadaan, ballacana waa labada dhegood. Laakiin markii sujuudda laga hadlayo, dee intaasoo dhan ma sujuudi karaan. Asaaska wejiga laga hadlaya in la dhigo jabhadu intana la yidhaahdaa kore ama foolka koraah baa la yidhaahdaa. Wixii labada indhoodna ka koreeya, fooda timahana ka hooseeya oo qaabilka soo jeedka baa aljabha la yidhaahdaa. Intaa qayb ka mida waa inay jirka gaar dhulka gaartaa ugu yaraan. Mubaasharadana wuxuu uga jeedaa horta waxa dhulka gaaraya waa intaa inay tahay. Haddii aad dhinacan dhigto oo tidhaahda wejiga halaga sujuudaa la yidhihe, intanba wejigay ka mid tahay oo marka la weysaysanayo dhinaca ilaa dhinaca waa weji baa la yidhihe, dhinacaan dhigi ama dhinacanaan dhigi ama dee madaxa kor baan u qaadi oo garka iyo bishintan saaran, haddaad tidhaahdo lama ogola. Wixii raaci ha raaco, laakiin intan hore ee wejiga horraantiisa ah waa inay noqotaa. Talabaad waxaa lagaa raba mubaashara weeye, waa inaan adiga dhulka wax idiin dhexayn. Dhulkana waxaa looga jeedaa wixii aad ku dul tukanaysay iyo adiga, waanu inaanu idiin dhexaynin wax kale. Wax kale maxaa looga jeedaa? Wax adiga ku saaraniya dharkaaga inaadan isaga dhigin weeye, wejigana inaadan duuban weeye. Markaad tukanayso inaad wejiga duubata lama ogola. Koofiyadda intaa hoos usoo dejisay inaad ku wada qarisana lama ogola. Cimaamadda inaad ku wada dadana lama ogola. Wixii daruura ah waa baabkeeda, oo qofka ee daruura iyo duruuf ku kalliftahay. Addaruuratu tubiixu lmaxduuraat wey. Lafdiga waxaan rabaa inaan ku yidhahdaa mubaashara wuxuu uga jeedaa in wejigaagu bannaan yahay markii uu meesha sujuudda gaarayo. Labada arrimood waxaa loo dariishaday nabiga sal allahu calayhi waalihi wasalam. Saxaabadu waxay uga dacwoodeen min xari shamra, min xari min alxari ama min xari ramdaay, ciidda kulaylkeeda ama kulaylkay uga dacwoodeen. Markaasa waxay yidhahdeen falam yashkuna. Falam yashkuna culimmadu waa isku qabteen tafsiirkeedo, qolna waxay yidhaahdeen falam yashkuna falam yaxmilna cala ashakwa bacda dalika. Loo jeedaayo cudurdaarkiibuu naga aqbalay, salaadii kululaydna hala qaboojiyaa la yidhi. Saas darteed falam yashkuna ay falam yaxmilna cala shakwa bay yidhahdeen. Qolo waxay yidhahdeen may falam yashkuna ay falam yaqbal shakwaana, dacwadii calaacalkiina lagama yeeline, dee ku tukadaa la yidhi. Hadiga nabiga curfiga muqaaranka laga soo gaarayna wejigoo bannaan in la dhigo wey. walidaalika fuqahadeennu waxay ka hadlaan rag iska daa, dumarka marka laga hadlaya niqaabkooda waqtiga salaada kuma jiro. Xataa aladiina awjabu, kuwii niqaabka waajibiyey xataa salaada, cawratu lmara salaada markay ka hadlayaan wejigeedu kuma jiro, leanna wejigu in la dhigo u baahan yahay. Walidaalika saxaabadu markuu kulaylka badan jiray ee nabiga u dacwoodeen waxay yidhaahdeen loo ogolaaday inuu ciid gacanta ku qaato. Waxoogay intaa uu gacanta ku hayo way yar qaboobi,
markuu sujuudayana uu meeshii ku shubo. haddiiba mare lagu duubi karo ama cimaamaday qabeen oo waa dusha ka masixi jireen cimaamada wejiga lagu duubi karo, dee kulayl baa nahay iyo kulayl baa gaaday iyo looma baahdeenba. saa darteed asalku waa jabhadu dhulka inay gaarto weeye qayb ka mida mubaasharadu waa mas'aladaasaa loo dariishaday. kow, waxaa kaloo loo dariishaday in wejiga dhulka jabhada in la saaro ay tahay xadiid xasanaa jira oo nabigeena sala allahu calayh aali wasalam laga wariyey inuu yidhi nin salaada iyo su-aasha wax ka weydiiyey, idaa sajadta, salaada waxaa ka mid ah xadiidka dheeraa wa idaa sajadta famakkin jabhataka, intaadaa hore saar oo qabadsii min alardi, kuq si fiican ugu qabo, walaa tanqur naqrad, sidii shimbir biyo cabaysa qarqar ha kaga siinin, oo intaad taabsiisa ha kala boodine, tumaaniinadii weye si fiican jabhadaada ugu qabo. intaasoo dhan waxaa laga faa'idaystay in jabhadana la dhigo dhulkana lala mubaashareeyo, waana taa midda uga jeeda wa aqalluhu mubaasharatu bacdi jabhatihi musallaa, jabhadiisa oo dhan maxaa loo dhihi waayey oo qayb ka mid uun intan hore loo yidhi wax na soo wada taxdiidiyey oo sayqo amar a ku taxdiidiyey wejigoo dhan hala saarana ma jiro. qaacidada fuqahadeena shaaficiyadana marar badan waxaynu soo marnay inay yidhaahdeen alcibratu biawaa'ili alasmaa'i laa biawaakhiriha, waxaa wax lagu saleeyaa waxa ugu yarbaa waajiba, wixii ka badan waa sunan, daliil dheeraaday u baahan tahay. haddii la yidhahda ka badan baa la rabaa, daliil ka badanna ma hayna yidhaahdeen. haddii aad tiraahdo xadiidka cabdillahi bni cabbaas ma ahayn radia allahu canhuma waardaahuma in nabigu yidhi umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, toddoba lafood inaan ka sujuudaan lay amray, waxaa ka mid ahaa toddobadii aljabha, jabhadiina wuxuu yidhi wa ashaara ilaa anfihi, biyadihi ilaa anfihi, ilaa sankuu tilmaamay. soo xadiidkaa ma ahayn oo sanka laftiisa in la dhiga ma aha. waxay yidhaahdeen luqada musamaha luqadu jabhadu sanku kuma jiro, anfi iyo jabha la kala yidhaahdaa. nabiguna jaad jabhadu amray, tan min baabi alkamaal weeyo afdaryadii lala yimaado weeye, taasaana saarif abay dhaheen in la waajibiyo oo amarkaasi wujuub uu noqdo qaabka loo sameeyo. ayib, fain sajada hadduu sujuudo, mubaasharadii haddii la waayo weeye marka, fain sajada hadduu sujuudo calaa muttasilin bihi, wax isaga la xidhiira, mare isaga uu watay, go-iisii saarna, cumaamadiisii ama hagoogtiisii dheh, cimaamadii hagoogtu waa kala laba soo maa, cimaamadu ta duuban baa la yidhahdaa, tan sida go-a loo huroodiyay khimaar khimaar ka u egna iyada hagoog weeye, way soo dhacday cimaamadii, waxyaabihii oo dhan baa dhulkii kaaga hormaray, ama cimaamada wejiga ku duubatayba, ama de meesha salaadna waa rabtaa inaad tukato, inaad isqariso wejigaaga la garanna waa rabtaae, waa soo afduubatay. waxaa jira runtii xadiidka in nabigu diiday sala allahu calayhi wasalam ninka salaada tukanaya cani talatum inuu gafuurka iyo foolka duurto in loo diiday oo wejigii la dhigayo kaana biloodu ka mid yahay. ayib, fain sajada hadduu ku sujoodo calaa muttasilin bii, wax isaga la xidhiira, mara aad qabtay ama dhar aad xirnay qayb ka mida baa wejigaagii kugu hormaray, jaaza bannaan in lam yataxarak, waase haddii uuna la dhaqaaqaynin bitaxarukiya dhaqaaqaysa, qaybtan aad ku sujuuday iyo qaybta adiga kula xidhiirta haddayna dhaqdhaqaaqa u wada saamaynaynin waxay la mid yihiin sidii mare aad duglatay iyo mid aad garab ka saaratay. hadday maraduba dheer tahay 10 mitir tahay ama 20 mitir tahay ama 30 tahay oo qaybna dhulka dhigato qaybna aada huwato, qaybtaa aada ku sujuuday iyo qaybtanna ayna waxbaba isaga dan ahayn way isku yaallaan keliya dhib keeni mayso, sababtoo ah in la kala jaro iyo inay isku yaallaan saamaynba ma lahano dhaqdhaqaaq uma saamaynayo. shardi baa ku xidhan marka, waad ku sujuudi kartaa mara iyo xarig qaarkood sirkaaga la xidhiiraan, laakiin shardi waxaa ah inayna dhaqdhaqaaqaagu qaybta aad ku sujuudaysa saamayn. halkaa waxaa laga fahmay haddii uu ku dhaqdhaqaaqayo
oo markaad istaagtana soo ururayo, markaad soo sujuudaysana aad sii riixayso, ama cimaamad iyo go ku saaran oo kula kacay yahay markaad sujuudaynoo hortaada ku dhacay, waxay yidhaahdeen isagaa lama ogola, sababtoo dhalaal qabtay inaad ku sujuudo saxaabadaa loo ogolaan lahaa. Cimaamadahoodii iyo waxyaaba bay ku sujuudayeenna xaalad daruuray ahayd, idan umayna baahdeen haddii ay tahay asalkiina tamkiinkii mubaasharada ahaabay ka hor iman. Haddii la yidhaahdo nabigu sawma dhihi sal allahu calayhi wasalam, waxaana laga reebay an nakfita athiyaab waashacar, markaan sujuudayno timuhu hadday soo daataan ama cimaamaddu soo dhacday iyo maro soo dhacday, inaanan celin baa nala amray ama ama joojin baa nala amray, oo inaan celcelinna waa naloo diiday. cimaamaddu hadday soo dhacday waha celinin la yidhi, so inaan ku dul sujuuda keeni mayso. taasu qaalid waxay uga jawaabeen laba yaan la isku qasin, ama waa nuhiina can kafti siyaabi, marka laleeyahay marada inaad kor u laabtood celiso wey, wejiga inaad ka leexisaa la ii diiday maaha. sidaa lagu jamcin marada daa dhulkeeda ay ku dhacday ha ku dhacdo, haddaan darar kale ka imanaynin, laakiin wejiga ka ilaali, wejigana dhulka saar baa lagu yidhi, iyadana ha celinin baa lagu yidhi, laakiin iyada wejiga udaa laguma dhihin. an nakfita siyaabana waa inaad duubduubto dib u celiso, inaad iska riixda maaha, marka tacaarud lama yaa la yidhahdeen. walaa yajibu waajibi maayo, wadcu yadayhi labada gacmood inuu dhigo, iyo warukbatayhi labada low, iyo waqadamayhi labadiisa gomadood iyo faraha lugaha fil abhari, sidaa raajixa saasuu raaficiyay raximahullahu tacaala. wuxuu yidhi waxa waajibka waa inta keliya inaad saarto sujuud, labadii gacmood iyo labadii low iyo labadii farood midna qasa maaha, waa istixbaab. umirta an asjuda calaa sabcati acdumina, amri istixbaabi wey. qultu waxaan idhi nawowi haddaan ahay alabharu sida saxda ee waajibka qowl imaam shaafici rasala tixsan wujuubuhu inay waajib tahay wey, waayo awaamil weeye. intaasuuna nabigu ficlan uga sujuudi jiray, salluu kamaa ra'aytum wanii usalliina waa yidhi, umirta an asjuda calaa sabcati acdumina waa yidhi, wax daliiloo leexiyo oo saarif ana ma jiro. marka intaasoo dhan baa sujuudayso, waa inuu ku wada sujuudaa, sidaasaana raajixa adiladuna saasay tilmaamaysaa. wayajibu waxaa waajiba an yatma'ina, inuu ku xasilo sujuuda, oo wayanaana uu gaara masjidahu, meesha uu ku sujuudayay, fiqalu ra'sihi, madaxiisa culayskiisa inuu gaaro waay. halkana wuxuu ka hadlay mualifku raximahullahu tacaala laba mas'alo. kow, tuma'niinaa la rabaa inaad ku xasisho sujuuda, waaduu sii sujuudaysay ee adoo muxasirinba inaad dib usoo noqotaa ee ma asaxdo. rukniga sujuuda waxaa ku lamaan sidii ruknigii rukuucda iyo ictidaalka labadaba, tuma'niina ku xasan. nabigana cala salam ninkii wuxuu yidhi suma sjud xataa tatma'ina saajidan, ilaa sujuuddaad ku xasishuu ku yidhi ninkii almusii fii salaati. masalada labaad, wayanaala waa inuu gaaraa masjidahu, makaanka sujuudiisaay, fiqaalu raasihi, madaxa culayskiisu. waxaa la rabaa in madaxuna hoos maro, qaar dambeedkaagana uu kor maro, oo culays uu fuulo madaxaa la rabaa. maxaa la diidan yahay haddii waan sujuudi aad tiraado, oo dabadii gadaal gadaal dowyahaaga u seexato, oo tiraado inta sanka iyo wejigan saa u taabsiini, oon culays lahayn, taasaa la diidan yahay. sababtoo lafdigii xadiidkii ibni cumar aan soo sheegnay, waidaa sajadta famakin jabhataka baa diidaysa. tamkiinku waxaa weeye si fiican oo xoog leh inaad u saarto. saas darteed sifada sujuudu waa qaybtaada dambe iyo miskahaagana kor bay marayaan, madaxaaguna hoos buu marayaa, madaxana culays baa fuulaya. waa inuu culays fuulaayo si fiican uu wejiga dhulka u qabtaa. inaad tidhaahdo wejiga umaansaa ugu daari lama ogola. dadka qaarkeed markay sujuudayaan xaalada saasoo kaleeta waa ku arkaysaa. waxaa kaloo la rabaa sujuudan waa cibaado, waa laa yahwiya, waa inuusan soo hooban sujuudda usoo foorarsan ligayrihi ligayri sujuud. waxaan sujuudahayn haddaad u foorarsatay oy kadib kula qumanaatay inuu sujuud inaad ka dhigato ma asaxayso. waxbaa kaa dhacay, meel baa ku cuncuntay, waxbaad qaada istiri, waxbaad iska riix tiri, waxoogay waxbaa socdaa kusoo galay gacantii, waxbaa isaga riixday, kadib baa tiri waayr maba sujuudda iska sii wadatid may lama ogola. sujuudda waa cibaado, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imriin maa nawaa.
falow saqata hadduu dhacayso liwajhi waji waji buu dhacay qofkii waaba turunturooday ama waa kufay wajaba alcawdu kor inuu noqdaa waajiba ila alictidaali ictidaalka dibna lagu noqoto wey waayo tani kii sujuudda hoobashadeedi ma aha wa an tartafica waa inay kor martaa asaafiruhu qaybtiisa dambe hoose iyo dabadiisu calaa acaaliihi qaybtii kore madaxahay fi lasaxi sida raajixa lagaa doonaya waxaa waajiba lugahaaga maxaa laa miskahaagii dambe markaad taagantahay qaybtaada hoose markaad sujuuday waa inay iyadu kor marto qaybtii kore madaxahayna waa inuu hoos maro ayib maxaa laga cararayaa inaad tiraahdo barkin dheer baan dhigan marka aan sujuudayo dabada kor uma taagtaagi karee wejigaan saa u saari mini weyn baa dabadiisa madaxa ka kormarin karaa rag laga hayaa ni weyn maanta dabada kor u taaga madaxiisa dabada ka hooseen baa rag horey looga hayaa rag soomaaliya iyo saa yeeli maayo niman carabana waa laga hayaayo suuratu najmi markuu maalinkii ku akriyay majlis ay gaaliya muslim ba carab joogaan quraysh maka ee la wada sujuuday hal oday baa diiday oo beder gaalnima lagu diri doono odaygii ciid buu soo qaatay wuxuu ihi dabada kor u taagtaagi maayo ciidun haddii weji la saarayo tanbi ciid weji la saaray iska dheh haddii barki inaad qaadato qasab maaha haddaad meel goda fadhiisato ciiddiina qayb kaa korayso oo tiraahdo famakin jabhataka min alardi baa la yidhi wakaasaasaan ugu xoqay maa saxayso sujuudda qaabkeedu sidaas maaha waa in lowyahaa dhigato madaxuna foorsado gacmahana dhigato saa darteed buxuu yihi waan tartafica asaafiru calaa acaalihi bilasax madaxaba qaarkood markay fuqahadu sheegaan waa deed qariibsan xarsee ku dhici karaa laakiin tusaalayo u badan baa haddana markaa daba gasho badarkii oo waxay ka hadlayeen oo dhama wa akmaluhu sujuudda ugu dhammaystirana ugu fiicani yukabiruhu takbiirsan lihawiyihi markuu hoobanayee foorarsanayo uu takbiirsan oo nabigu calayhi salaam waxaa ka sugan inuu takbiirsan jiray fii kulli khafdin warafcin mar kasta uu hoos u hoobanayo iyo mar kasta uu kor u kacayo inuu takbiirsan jiray baa ka sugan sida bukhaari iyo muslim iyo keyrkoodba wariyaan xadiidka abi hurayra iyo keyrkii bilaa rafcin gacmaha laakiin kor u qaadi maayo markii aada rukuucda ka soo dhammaato kor baad usoo qaadi laakiin markaad sujuudayso gacmaha kor u qaadi maysid waxaana lamida sujuudda markaad ka toosaysad fadhiisanaysana kor u qaadi maysid marka labaadeed sujuudaysana kor u qaadi maysid markaa kale sujuudda ka toosaysana kor u qaadi maysid waxayna u daliishadeen xadiid laga wariyey min xadiidi caliy ibni abi aalib waxaa kaloo laga wariyey min xadiidi ibni cumar qaarkoodna imaamu abu daawuud sunankiisii ay ku yaallaan waxaa ka mid a markay takbiirta nabiga tiriyaan rafcul yadayk markuu xiranayo gacan buu kor u qaadi jiray markuu rukuucayo kor buu qaadi jiray markuu kasoo tooso kor buu qaadi jiray laba ragcado hadduu dhameeyo istaagana kor buu qaadi jiray walaa yarfacu yadayhi fii shayin min salaatihi wahuwa jaalis salaadiisa isagoo fadhiya kor gacan uba qaadi jiray sujuud loo hoobanayo kor loo qaadayna ma sheegin riwaayad waxaa jira sixadooda la isku haysto inay sugan yihiin oo tilmaamaya in nabigu kor u qaaday markay sujuudayiyo bayna sajdatayniyo culimmadu allah ay u qaysadaan qolna waxay dhaheen riwaayaadkan kuwii asaxiibay ka hor yimaadeen dacfina waa ku jira labana hadday isugu darmatay qashinka ku darayna dhaaf qolna waxay dhahaan haddii laysu geegeeyo waxbaa ka soo bixiye tacaarubku waa wixii daa'ima ee waxaan leenahay axyaanan marmar innaga hadda ma fahmin dadkeena qaarkii kitaabka sheekh almaan raximahu tacaala ee sifatu salaa markay akhriyaan ma fahmaan axyaananta maba akhriyaanba gacmuhu kor u qaadi jiray arkaysaa shalaas afarta ragcadoodba isagoo maalin kastaba sujuudaan dhexda gacmaha kor u qaaday xagee ka keentay sifasalaadka u qorantahay sifasalaadka ugu qoran axyaanan baa ku qoran axyaanan maxay tahay sida qaalibkaa kor ha u qaadi marmar marmartii axyaanan dii daaimaan u bedelaynaa maqaana ma cujmada mise tafsiirka anaga xumaaday garan maayo kadib maxaad samayn wayadacu wuxuu saaray dhigayaa rugbatayhi labada low uma yadayhi kadibna labada gacmood uma jabhatahu kadibna wejigiisa iyo anfahu sankiisa wayaquulu wuxuu oranayaa subxaana rabbi alla calaa talaatan saddex jeer wayasiidu lmunfaridu wuxuu ku dari allahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu sajada wajhii liladii khalaqahu wasawara washaqa samcahu wawasala tabaaraka allahu axsanu khaaliqiin wuxuu leeyahay labada low baad dhigi
kadibna labada gacmood baa ka dambayn, kadibna wejiga iyo sankaa dhigi, kadibna adkaartaasaad akhriya. In gacmaha marka la dhiga kadib ay wejiga iyo sanku imanayaan marka waa shag ishkaal ma laha, laakiin wejiga iyo gacmaha ayaa horeynaya. Hadda isagu wuxuu horeysiiyey lugaha inay horeeyan, waxaa leeyahay gacmaha iyo lawyaha ayaa horeynaya lugaha. Nabiga waxaa ka sugan khilaafa daalika ka sugan sal lla slam. Xadiidka abi hurayra, imaam abu daawuud, nasaai, daarimi, imaamu axmed iyo keyrkood wariyeen baa wuxuu ahaa in nabigu yidhi laa yabruk axadukum kamaa yabruku lbaciir, yaani jilba dhigan siday awrku u jilba dhigto. Jilbaha awrku xagga horeay ku yaallaan, jilbaha dadkuna lugahay ku yaallaan. Lidalika nabigu xadiidka dhammaystiro wuxuu yidhi walyadaca yadayhi qabla rukbatayhi, labada gacmood ha dhigta marka hore intaanu lowyaha dhulka gaarsiin. Saa darteed sunnadu gacmaha inaad horeysiisa wey. Ama ijtihaadka uu isku dayay ibnulqayim raxima allahu tacaala fii zaadi lmacaad fii hadii raaya khayr alcibaad, in xadiidkaa maqluub raawiya iska daba maray oo walyadac rukbatayhi qabla yadayhi tahay wax la cuskadoo daliil asaxay ama riwaayo asaxday uma keenin. Siqaadkii sidaa ku wariyey in wahbin laysaga xukuma biduuni daliilna sax maaha. Saa darteed haddii daahirka naska la yidhaahdo wayadacu yadayhi uma rukbatayhi baa ka saxsan, madhabkuse lawyuhu marka hore dhigi kadib gacmuhu dambaysiin weeye. Xanaabiladii ragkalena waa la qabaan iyo xanafiyadii. Wayaquulu wuxuu dhihi amaa sanka in la saarayana xadiidka ibnu cabaas baan ku soo marnay inuu yidhi wa ashaara biyadihi ilaa anfihi, sanku ku tilmaamay markuu jabhada sheegay. Kadib wayaquulu wuxuu dhihi subxaana rabbi alacla alaatan, markay sabax isma rabbika alacla soo degtay baynu soo marnay in nabigu yuhi ijcaluuha fii sujuudikum yeera. Saddexduna waa xadiidkii xudayfa ibnu xalay soo marnay ee ahaa rukuuci wuxuu dhihi jiray subxaana rabbi alcaliim alaatan, sujuudina wuxuu dhihi jiray subxaana rabbi alcaliim rabbi alacla alaatan. Wayasiidu lmunfaridu, qofka keligiia wuxuu ku darayaa salaadiisa dheeraysan kara allaahuma laka sajadtu, allow adaan kuu sujuuday, wabika aamantu adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu adigaan kuu hoggaansamay, sajada wajhi wejigaygu wuxuu u sujuuday, liladii allihi khalaqahu abuuray, oo wasawarahu suureeyey oo qaabka ka dhigay, washaqa dilaaciyey samcahu maqalkiisa iyo wabasarahu araggiisa, tabaaraka allaahu allah khayrkiisu batay, axsanu lkhaaliqiina intaa wax abuurta u wanaagsanaa. ducadanna imaamu muslim baa fii saxiixihi ku wariyey oo nabiguna ku akhriyey sala allahu calayhi wasalam ducadii sujuudiisa. Halkan waxaa ka garatay in ducadaasi qofku akhrin karo oo dheerayn karo. Saddexka baa ugu badan waxaa la dhihi karaa akmaluhu salaasuna iyadana sax ma aha. Oo xalay baynu ka soo hadalnay in ninkii taabiciga ee layidhi ashbahu nnaasi salaatan birasuuli illahi saxaabadu qiraan ilaa toban inay ku qiyaaseen riwaayaadka in la wariyey. Saa darteed waa laga yaab dheerayn karaa intaas. Intaa ka badan hal arrin ku baraarug ama laba arrimoodba. Mid weeye markaa rukuucda soo maraysay subxaana rabbi alcaliim salaatan baad soo martay, sujuudana subxaana rabbi alcala salaatan, labada midna wa bixamdi miya arag kitaabku minhaajku ma sheegin. Riwaayaad baa ku soo arooray wa bixamdi in lagu daro muran aada u adag baa ka jira inay asaxdo. Imaam abu daawuud raxima allahu tacaala fii sunanihi markuu ziyaada wa bixamdihi sheegay wuxuu yidhi walaa uraahu maxfuudan, in la xifdiyo ay sax tahay u malayn maayo. Talabatu lcilmigana ma hayo, macluumaadkiina wax badan waa iga maqan yihiin, laakiin qaar baa kutub ka qoray la yidhahdo risaalo ciwaankeedu ahaan jiray alqawlu lmaxmuud fii shuduudi wa bixamdihi fi rukuuci wasujuud. marka waa hore ay ugu dambaysay macluumaadkiisa, laakiin nuxurkeeda wuxuu ahaa wa bixamdihi ma asixin, culimo badan baana qabeen. Isaga qaar baa qabeen waa saxayo subxaana rabbi alcala wabixamdihi, subxaana rabbi alcaliim wabixamdihi, aan dhib lahayn. Hal ishkaal talabaad ku baraarugi waxaa layidhi idinkaa su-aashaada idin weydiinaya, intaasaa kitaabta lagu soo dhex jiray ducadana weligii waad akhridaan. tabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiina, kuwa wax abuura kuwa wax abuuraysa ugu fiican yahay, kuwa kale wax abuura waayo waxa ilaahayna wax abuuraa jira. Hadda halka waa la jamciya jamac baa laga dhigay tabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. tabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin, ninka wuxuu yihi khalqa bimacnaa taswiir weeye, yaa yidhi halkaas
طيب خلقها وانهندري صبتها ضمان ايدي كسوي لكن وانهدين إشاري عيادة اللفتها هي وجوه هذا ما شاء الله رها الله وانهدين إشاري هذا الكيغة طلبة العلم ووجه هذا وحان ووجه هذا مسألة ذاني وإشكالات كالقالة مسألة خلق الأفعال مسألة اللي يرادو أهد فاريخ الله يسوسه وبابايا وعيادة نكمتها لفظ الخلق في لغة العرب أفر معنوليه أفر استعمال بانا قرآن في السنة كجمد أفر طاب معنا أوليه هاي فافاهمت هذه آيات دان إشكال بحنته بريد كلهم كطاية العواصم والقواسم في الذب عن سنة أبي القاسم الحافظ ابن الوزير مسألة خلق الأفعال مركو كهضي أوفلي مجلد تتواضع مساكة سديدان بسيعة وفمسانة مهمد فارس كهضاء الأخرى آيات داني معاني الخلق هل كان يوفى فاسم بابو أركيسان نتيجة يعني كرب أمرك هذا قصته يسوق ليس كتاب قاس وحبلا العلم وكلام كفى إنسان إنسان إنك سوي مثلا آت شائك وآت هاي مكان أخريس ويضع وحود إليا يديه لو يسقع مدرك سجوتي هاي حد ومن كبيه لو أقرى قابل كورا قابل هرات كورا بعد إيسا لو أقرى مركا سجوده هل كان هرى كوى أدم بعد إيسا تاسنا وحسك الله به كرا إبارة يد الله ذيك سنين ويضع يديه وحصاريا وجهه سلمان عندنا عبد الله مركز سجوده الوجه يدل كويس هذا الله على جعمر وجهه عندنا عيد يسلكته هي هدي عبد حلو من كبيه دكتور موضع واحد وين اسمه دوي ولذلك بينما كان كسر انت صلى الله عليه وسلم وحدي جري لو جعمر دين عنده كدر كيو وحدي جري وضع كفيه حلو من كبيه حديث وانا صحيح وين وينشر وكرافدين يا أصابعه فريهسة مضمومة يضع الله يصدمي للقبلة قبلنا اللوتشيري قعمها قفره الله حصول لابن مكاس كيوسنتي عن لابن وات كلبحين قعمها فرهنا هكلبحين طاوى الركوع لوحا لكالقاب قالوا فرها يسكب لكي حق قبلنا اللوتشيري هريرها وكرا تشيري نقول حلو بريا سيدة السنة فروه وإنه يكتسيه هنا قعموه أين أنضوبنين أما اللابنين أما أذن سوقلين قالوا ما كان سجودة ينسى أسوء سجودة أهو سجودة ياهي وصلا سوء سجودة ياهي وقعنت وكالقادة يا سنة وصلا ما قعنت وذلك على عشر فراها كلابح حقا قبلة أوتشيدي إيجا لا يسكب لك حقا أوتشيدين قارب الركوع لأنتو قعمها أدو كلابح يرادو وصلا قعمها أسوء كلابح بويزي قعمه صلى الله يا قبلة أوتشيدين يا قارن أنتو قعمها عروش وكوع اسكره وليس كي أحكم بطي ما أقانه بو فريه لولا من عكرة تشيدين يا لولا من نصر الله ما أعلم قبلة أوتشيدين ونبي يكسر أنت صلى الله عليه وسلم إنو قعمه سمركو ديغو تاني فريه سي قبلة أوتشيدين شري ويفرق وكالقان يا ركبتيه لبدا اللون وكالقان يلوية يسكب لتشين مركز شويس سجود مركع سجود يسو يدنا حيسكو بجين سيدة أبو التاقني مركع سجود هذا الزحمة تشلتو أماشو عريري تهي أما حالة دي الظروف كلاكو عايزة تواقار أصل كل لكن لبدا لو إنا هذا يسكو بجين نوي ويرفع قربه وقاضي بطنه عروشي سنة عن فخذيه لبدا بود قربه وقاضي ومرفقيه لبدا حصلنا عن جنبيه لبدا نعب كفو بينيا في ركوعه يو سجودي لبدا مكان ركوعيس يا مكان سجوديس عروش هذا وإن أكثر وقاد هذا بوديها صارين كو لبدا قعمودنا وإن لبدا من عكاقادا أولن كل جنين مكان فالنبي هو حاروت المعوي صلى الله عليه وسلم سيدي حديث كنتاية غير كي ولينا يين نبي هدو سجود جرخا وإسكالب بحين شري إسكالب بحين تؤادي تأل السفو ويسا وحالا سجود دير بسجود كرين باركونا آد هو سوقا لما أرقا معها سجود معتد الله وعلى الشعادون أولوك قرأي وكعيسي يبوليها كعمها هنا بن عيالا ككعيان فكاس النبي الصحابة تلمامي صلى الله عليه وسلم وحيدا المجر وحراء هدو دونه وهوس مريكري المجر وحراء هدو دونه وهوس مريكري تصير كروايات كل رسول الله الله بحيان هوس مركز
qaar waxay tilmaameen in halkan golanka iyo gacanta iyo jirka dhexdooda uu mari karay, qaarna waxay tilmaameen halkan caloosha iyo dhulka hoostooda inuu mari karay. Sababtoo nabigu xalus iyo calool ma lahayn, waxaa la yidhaahdaa kaa markii la tilmaamayo sabruhu wa batnuhu sawaa, laabtiisi iyo calooshiisu way sinaayeene calool halkaa joogto ma lahayno. Intii gacanta laga saaro xagga laga xoqo amaba gadaal laga isjeesto ma lahaan jirin, haddaa xagga ka gaari weyo xaggadaa ka maali doonto soomaa. Laakiin akhiruzamaanka nabigaa sheegayo wayadharu fiihi musliman buu yidhi, cayil unbaa laga soo taagi doona dadka akhiruzamaanka marka la gaaro, calooshu baa halkaa wada tegi doonta. Ta marka nabigu maadaama calooshiisu aysan waxba jeedaa, haddii calooshii bawooda laga qaado calool soo taagana aanay jirin, xaggana way hoos mari kareen, xaggana way hoos mari kareen. Saasaad habeenaa u tukato, rukuucdana gacmahana waad ka qaadi, laakiin dadka dil laguma dhihi. Hadday saxmad jirto rukuuc iyo sujuudba dadka hadilin, baashii xarbu laqdaam xarbu lmaraafiq ha ku darina. وxisadaa laysa dhacay hadday zaxmo jirto waxaan waa sunna, sunnana lama sameeyo. Hadday ka dhalanayso dad inaad dhibto dadana dhibaynin oo wusciga jiro gacmaha labada iska durkiba ku leeyay. Saasna inaga ka sugan tahay sala allahu calayhi wasalam labadaba. Watadumu lmar'atu, haweenaydu iyadu way isu dumaysaa, gacmaheedana way isku dhajin, caloosheedii iyo buudiheedana way isku dhajin. Walkhunsa, labeebkuna waa lamid. Axkaamu lkhunsa baa masaladan la siinaya. Halkan wuxuu leeyahay haweenta iyadu way isku dhajin oo ragga way ka duwan tahay, mubaalaqatan fi satri, asturaadaa lagu dadaalaya. Axaadiista daahirkooda haddii la eego wax asaxay oo rag iyo dumar kala duwaya oo kala qaadaya ma jiro. Nabiguna rag iyo dumarba isagoo la hadlaya sal salam ayaa wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuni usalli, saadii aragteen anoo u tukanaya u tukada. Laakiin waxay dariishadeen shaaficiyadu aahaar bay dariishadeen akarkeedu uunan asixin. Markii saxaabada la yidhaahdo waxaa laga wariyaa cali radi allahu canhu baa waxay yidhaahdeen xadiidka ugu dhow waa xadiid mursala. Xadiidka mursalka cali maahane wuxuu leeyahay nabigaa laba haweenoo tukanaya soo maray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi idaa sallaytumaa fadummaa bacda allaxmi ilaa bacdin, haddaad tukanaysaan hilibka qaarkii qaarka kale ku dhajiya oo gacantu waa hilibkeeda dhinaca ku dhajiya, hilibka calooshana boodiyaha ku dhajiya loo fasiray. Laakiin xadiidku ma asixin. Shaaficiyana waxaan ku ogeyn mursalku min aqsaa min daciif inuu yahay calaa qaacidati jamaahiri lmuxadithiin raxmat ullaahi calayhim. Hadday meeshu xanafiye iyo maalikiye ahaan lahayd mursal baa la daliishaday, haddii waxoogay si un maaqiil uga aqbali lahayno iyagu xujay u qabaan. Laakiin imaamu shaaficiy iyo shaaficiyadu mursal xujo ma aan isku ogeyn. Amaa labada kale inay xujaystaan waa tii ciraaqa ku tilmaamaya alfiyihiisii waxtaja maalikun kada nucmaanu wataabicuuhumaa bihi wadaanu waraddahu jamaahiru nuqaadi liljahli bisaaqiti fi lisnaadi wasaaxibu tamhiidi canhum naqala wamuslimun sadra alkitaabi asalahu. Markuu laa xadiidka mursalka ka hadlayay wuxuu yihi waxtaja maalikum waxtaja maalikum kada nucmaanu, nucmaan waa abu xaniifa nucmaan ibni thaabit raxima allahu tacaala, labadaa waa xujay ka dhigtaan mursalka iyo atbaacdi madhabkooda. waraddahu jamaahiru nuqaadi, say culummada naqdiga xadiidka kala shaandhaya u badan yihiinna waa la diiday. waxaa daciifiyay imaamu shaafici fii kitaabi arrisaala ka mid a usuul fiqi iyo culumta uu ka qoray. sidaa darteed mursalku daciif weeyo xujo ma geli kara tafriiq. laakiin waxay yidhaahdeen aahaar saxaabaan ku xoogaynayo, aahaar saxaaba haddii xoogayso madhabka iyagu inuu xujiya daliil geli karo qabaa oo xaalaadku xoogaysa ka mid tahay. maxaa ka mid yidhahdeen aahaarta aahaarta waxaa ka mid yidhahdeen ibni cabbaas baa cinda bni abi sheeba laga wariyey inuu yidhi haweenta markay tukanayso fatajtamicu wataxtafizu, way is uruurinaysaa iyadana waa iskuusaysaa buu yidhi. hadalka ibni cabbaas sanadkiisa dacfi baa ku jira. waxaa laakiin sugan aathaar dhowra oo xasan albasri iyo ibraahim annakhaci iyo keyrkood laga warinayo sidaa ayna yihiin. aathaarta taabiciintuna xadiidka mursalka ma xoogaysa. haddii daahirka nusuusta la yidhaahdo daliil tafriiqiya rag iyo dumar ma jiraan, iyagu laakiin waxyaabahaasay cuskadeenoo mursalkii iyo aathaartaas way isxogeynayeen bay yidhaahdaan. halkaasa masala la martay. walkhunsa, labeebkuna axkaamu lmar'a la siin. labeebka axkaamtiisu waa saddex qaybood, qayb ka rajuli weeye, qaybna kalmar'ati weeye, qaybna laa ka rajuli walaa kalmar'ati. labeebku waa qof
ragna a dumar maah lebebka iska yaryeelkaa ma sheegayo innaga soomaalida ay u bixiyeen waryaanaayaaga ay u bixiyeen waryaanaayaa soo utqaana waa iska yaryeel ee waxaa laga hadlayaa qof labadii xubnood ee tarankaba ay ku yaallaan kuwii raggana waa leeyahay kuwii dumarkana waa leeyahay dhanna uma badna gaar ahaan weliba khunsal mushkilka aan kala cadaanin weeye waxay ujeedaano de rag hadduu u batana raggaa la raacin dumar hadduu u batana dumar baa la raacin laakiin hadday labadiiba shaqaynayaan labadiiba hadday shaqaynayaan labadii xubnood ee tarankana uu leeyahay xaaladaas khunsal mushkilka la yidhaahdo ba axkaamta ixtiyaaban haddii uuba dumar noqdo rag hadduu noqdo uu gacmihii soo duma salaadiisu buri mayso dembina ma gelin laakiin dumar hadduu noqdo uu kala qaado salaadii waajibkiibuu khilaafay bay yidhahdeen ixtiyaadku muxuu ku jiraa marka ka axkaamta madaxa la siiya wey athaamin rugniga sideedaad aljuluusu waa in la fadhiisto bayna sajdatayni labadiisa sujuudo dhexdooda mutmainan isagoo ku xasilaya sujuuddii markay dhammaato inaad kasoo toosto wey fadhigaana aada ku xasisho wey nabigaan ay ka sugan tahay sala ninkii ku yidhi uma sjud xataa tatmaina saajidan uma arfac xataa tatmaina jaalisan kadibna uma sjud xataa tatmaina saajidan sujuud ilaad ku xasisho kasoo fariisa ilaad fadhiga ku xasisho kadibna sujuud ilaad ku xasisho intaba tumaaniinadii iyo ku xasilkii waa ku daray nabigu sala allahu alayh wasalam wayajibu waxaa waajibi alaa yaqsida inusan la qasin birafcihi markuu sujuudda kasoo kor noqonaya kasoo toosayo hayrahu hayr aljuluus juluuska inuusan waxaan ahayn qasadkiisu ahayno inama alcamaal biniyaati dhowr jeer aan soo marnay oo kaleeto wey wa anlaa yutawilahu fadhigaa waa inaanu dheerayn wala lictidaal ictidaalkana waa inaanu dheeraynay wuxuu yihi waa laba rukni oo qasiir ah tanna labada sujuudo dhexooda in la kala fasliyo asal loogu talagalay rukuucda gadaashada ictidaalkaana in rukuucda sujuudda la kala saaraa loogu talagalaye rugni isaga maqsuud lidaatihi maaha sadaka rugni gaaban weeye haddii la dheereeyo qasdanna salaadda waa ku buriysaa filmadhab laakiin in lagu buriyo salaada qalad weeye in la dheerayn karana nabiga si sariixa uga sugan tahay waxaana horey loo yidhi waidaa jaaa nahrullaahi fatala nahru mucaqilin webi alla soo daaya hadduu yimaado webigii hebel laga baryayey waa baabaay asalka qisada waxay ku timaaxday luqad ahaan waxay yidhahdaan nin baa biyo haystay biyihii baa laga barbaryayey war intaa beerta igu sii daaba la lahaa roob baa yimid oo biyo xagga midallaahi ka yimid baa saa usoo fakaray marka cidi biyo ma weydiisa ninkii ma aqilaha maya tuugtuugmadii iyo baryadii waa dhammaatay biyo rabbi keenay oo samadii ka yimid baa yimid oo cid walba deeqay haddii biyaha yimaadaan kuwa tuugmada looma baana wey tanna halka waxaa looga jeedaa marka meelaha kale la keenayo haddii nas kitaab iyo sunnaa yimaado sheekh hebel baa saa qaba dhammaatay innagu tuu dhow baan leenahayo waxay yidhi haddii sheekh yimaado macalin fadhiisa yidhahdeen marka waxaa macnaa qof kaa aqoon badan ama sunno iyo daliil kaa xoog badan xoog badan hadduu yimaado kii yaraa meel buu iska fadhiisan waayo haddiiba nabigu dheereeyey sal alay wasalam lama dheerayn karo la dhihi maayo bal waxaan leenahay haddaan shaaficiye nahay madhabka imaamu shaafici in la dheerayn karo wey waayo isagaana yidhi idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabi xadiis hadduu asaxa madhabkaygu kaa wey xadiidkiina wuu asaxay iyo weliyey xadiidkaasi muxuu ahaa xadiidkaasi waa xadiidu anas ibni malik radi allahu canhu waardaahu anas baa mar tukinaya dad wuxuu yidhi ka gaabin maayo inaan idiin tukiyo sidii nabigu noo tukin jiray sal allahu calayh wasalam markaasuu anas salaad buu tukaday markuu rukuucda kasoo toosay buu aan iska istaagay raawiyi thaabit ibn asan albunani oo ka weynay wuxuu yidhi xataa qaala alqaa'ilu qad nasiya idaa la yidhi inuu rukuuc kasoo tooso salaad ku jirasho wuu ishalmaaday kadib wuu sujuuday sujuuddii buu kasoo toosay aarab iska fadhiistay xataa qaala alqaa'ilu qad nasiya idaa la yidhi shoguuba halmaamay salaad ninkii nugu jira waaba halmaamay miya maxase wax ka yahay kadib buu sujuuday kaasuu saasuu nabigu noo tukin jiray sal alay wasalam haddii khaadimkii nabiga saa inuu tukin jiray sheegay labada rukni waa la dheerayn karaa in la dheereeyo ma banaana daliilkii baa ka hor yimid daliilka raacaanan iska ogeyn imaamu shaafici atbacdi walidalika markuu axaadiista ka hadlayay imaamu nawowi iyo rag kaleba ay ka hadlayeen raxmat ullaahi calayhim jamiican kutubta madhabka kutubta aan ahayn in la dheerayn karay ku raajaxeen oo xadiidkani oo uu tilmaamayo in la dheerayn karo kadib wuxuu yihi wa akmaluhu juluuska kan ugu kaamilsan yukabiru allaahu akbar buu dhihi
way isigu soo fadhiisan muftarisha isagoo lugta dhiganayo lugta kuduu fadhiisanaya waadican saaraya yadayhi labadiisa gacmood qariiban meel u dhow birukbatayhi labada low agtooda booyada soo saaranaya wayanshuru kala bixinaya asaabicahu farihiisana u kala bixinaya sidaa waxaa u tilmaamay abu xumayd isaacidi xadiidkii toban saxaabada uu ku dhihi jiray anaa acramukum bisalaati rasuulillahi sal slam qaa'ilan isagoo leh rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii rabbi ikfir lii ilaahu idambi dhaaf warxamnii ii naxariiso wajburnii ilaahu ikab meeshaan ka yar dhimanahay ilaahu ikab igu kaalmee warfacnii ilaahu koryo darajaadkayga warzuqnii ilaahu ii deeqoosisiqayga waa risiqisii wahdinii ilaahu hanuuni wacaafinii ilaahu iga caafi cudurrada qalbiga iyo kuwa jirkaba ilaahu iga caafi intaana waa xadiid ibni cabaas oo abu daawuud iyo tirmidi iyo keyrkood wariyeen oo nabiga ka sugan sala allahu caleyh wasalam xaakim iyo keyrkiina ay tasiixiyeen uma yasjuudu saaniyata kadib sujuudu laabad buu sujuudi kan ulaa sida sujuudii hore uu sujuudi walmashhuur sida mashhuurkae aqwaasha imaamu shaafici aadka raajixi u ah sannu jalsatin fadhi baa sunna ah khafiifatin fudud bacda sajdati athaaniya sujuudda labaad kadib fii kulli ragcatin ragcad kastoo yaquumu canha uu toos u istaagayo ragcadaha watarka ee ragcadda koowaad iyo ta saddexaad jalsatu listiraaxati sida la yidhahda yar nasashada ayaa sunnaa waajib maaha markaad sujuudda kasoo toosto inaad wax yar hakato markaad saa u hakatana aadan kusii daahine aad kacdo halkaa inaad kala goosato toosi fadhiisujuudda kasoo toosta iyo kicitaanka inaad yar hakato taasaa jalsatu listiraaxa la yidhaahdaa jalsadaasina nabigay ka sugan tahay sala allahu calayh wasalam oo malik ibn xuwayrith iyo keyrkood ba waxay leeyihiin nabigu hadduu salaada kasoo kaco sujuudda kasoo kaco idaa kaana fii witrin min salaatihi salaadiisa ragcad tira isdheer hadduu dhameeyo oo ragcadda koowaad markaa dhamayso witr baa tukatay hal ragcad tukatay ragcadda saddexaad markaa tukatana fii witrin min salaatihi tirada kiskaa witrka la yidhahdaa hadduu nabigu halkaa joogo malik wuxuu leeyahay lam yanhab xataa yastawiya qaacidan ma istaagi jirin ilaa uu si fiican u fadhiisto si fiican buu fadhiisan jiray kadib uuna istaagi jiray halkaa marka la joogo bay fuqahadeenu mas'ale ka hadleen dayib rukuucdii waxaad sujuuddii waa kasoo toosay waan yar hakaday ma laba takbiirood baa mise waa hal takbiir allaahu akbar miyaan soo dhihi haddana markaa istaagay allaahu akbar kale miyaan dhihi jawaabtu waa maya hal takbiir waay takbiirtii haddaba ma allaahu akbar baan dhihiyo dee sujuudda markaa kasoo toosa bilaabo oon la hakada anoo jiidaya baan haddana la sii kici waxay fuqahadu u badan yihiin maya markaad fadhiga ka istaagaysaad allaahu akbar dhihi way sujuudda takbiirtani lirafci wey rafcigana waxaa ugu mashhuulsan qiyaamka waa mid mid labaadna waa ku cilleeyeena waxay yidhaahdeen haddii aynaan saa dhihin imaam hadduu qofku yahay maamuumiinti waa laysku wareeriba hadduu isagu allahu akbar soo bilaabo jirsu istiraaxo galo maamuumiintii waa ka hor istaagi oo dhaafi inaad sabab ugu noqoto mukhaalafo in la sameeyana sax maaha attaasicu waalcaashiru waalxaadi cashar rugniga sagaalaad iyo ka tobnaad iyo ka koobiyo tobnaadna attashahudu sagaal waa taxiyaadka waqucuuduhu tobanna waa fadhigiisa ka kow iyo tobnaadna wasalaatu cala nabiy nabiga in lagu saleeyo wey sala slam saddexdaba isku meel bay dhacaan fadhigaas waadna ku ataxiyaadsan ataxiyaadkaana nabigaad ku salli sal slam saddexdaa rukni waa isku mowqic fatashahudu ataxiyaadka iyo waqucuuduhu fadhigiisu in caqibahumaa hadduu gadaashooda la cerbiyo yimaado salaamun salaadii in laga baxayo fa ruknaani waa laba rukni wailaa fa sunnataan haddii kale sunno waay fadhiga u dambeeya iyo ataxiyaadkiisu ataxiyaadka u dambeeya iyo fadhigiisu waa waajib rukni salaadii tiirasheeda ka mida wey ataxiyaad dhexda dhacaya iyo fadhigiisuna sunno wey ama labada u dambaysa inay rukni yihiin ataxiyaadka ka soo qaado nabigu calayh salaam xadiis ibn cabaas waxaa ka sugan kaana rasuulu llahi yucallimuna atashahuda kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan siduu suura qur'aan loo baro loo bari jiray xadiidka ibnu mascuudna wuxuu leeyahay ataxiyaad ka sheekeynaya nabigu wuxuuna yidhi haddii aad salaadii fadhiisato falyaqul axadukum attaxiyaatu ha yidhahda waa lays amray ataxiyaadkee nabiga salluu kamaa ra'aytumuni usalli inuu yidhi
isagoo taagan baa taxiyaatan jiray maya, isagoo fadhiyaa taxiyaatan jiray. Labadaa halkaasaa laga keenay, laakiin waa kuwa salaada ugu dambeeya. Kuwa hore salaadaha laba labadaa taxiyaad leh inay sunno yihiin waa ilaa fasunnataani weeye. Xadiidka cabdillahi bni buxayna ee nabigu se taxiyaadka hore u halmaamay weeye. Marku waa taxiyaadka hore halmaamay ee salaadii uu dhammaystay ee salaa habxabadu sugeen inuu salaada ka baxo buu laba sujuudood ku kabay. Qaacida madhabkeena iyo fuqaha badanna waxaa weeye ruknigu ma kabmo ilaa isagii oo kale lala yimaado, laakiin sunankaa kabma. Madhabka shaaficiyadeennuna ma qabaan waxa la yidhaahdo rukni iyo waajib kala duwan ma qabaan. salaada marka la joogo rukni iyo waajib isku macno waay, waa waajib iyo waa rukni hadday ku yidhahdaan iyo waa farad hadday ku yidhahdaan shay waaxid weeye. calaamada bil xanaabila intaan mukhtasaraadka soo akhriyaan marka masalada ku wareerina, xanaabiladu waxay leeyihiin rukni iyo waajib iyo sunna. waajibkuna waa wax haddii halmaan looga tagana aan salaada wax dhimaynin cinda alxanaabila, haddii kas looga tagana salaada burinaya. shaaficiyadu iyo waxay leeyihiin waxaan halkaa ka eegi mayne wax haddii laga tago sujuud lagu kabayana waa sunno, wax haddii laga tago isagii in lala yimaado ma ahane aan sujuud lagu kabi karinna waa rukni. oo rukniga aan sujuud lagu kabi karin xagee ka keenteen? nabiga ay ka sugan tahay salaadii maalinkii qisadii dulyadeyn ee laba raca intuutukade halkaa iska baraysay ee qasurati salaatu am nasiita la yidhi ee yidhi mana halmaamin lamana gaabinin balaa qad nasiita lagu yidhi soo noqdaye sidaa taxiyaadu ka tegay sujuudu saawi laba racada kuma kabin ee labadiibu la yimid rukniga in laba ima waa aragtaa. marku waa taxiyaad dhexe ka tegayna sujuud sahwi ku kabay in lagu kabayo kan waa aragtaa. haddaba taxiyaadkan hore iyo kan dambe isku xukun maaha, isku darajo maaha. maxaa mugsadantahay maxaa ka soo haraya? haddii waajib iyo sunnun baa jiray iyo rukni iyo sunne, hadduu rukni noqon waayey sunno inuu noqon ha soo hartay. halkaasay deliishadeen fuqaha badan oo shaaficiyahina waa la qabaan, waxay leeyihiin ninka nimankaasay yidhaahdeen warkaa sax weeye, xadiidku daliil waa u yahay. wa kayfa qacada, si kastada taxiyaad ku fadhiisatana jaaza bannaan, khilaafna kama jiro. waayo sifo gaaraho qaabkaa u fadhiisa la is amray maaha, ma laha. laakiin ficil nabi baa lasoo guuriyey, ficilkuna istixbaab buu faaideeyaa. kow wayusanna waxaa sunnaa fi lawali attaxiyaadka hore aliftiraashu, lugta inaad ku fadhiisato waayo kicid baad isu diyaarinaysaa. reejisu wuu fadhiisan calaa kacbi yusraahu, lugta bidix anqawgeedu ku fadhiisan. wayansibu kor buu u taagi, yumnaahu midigtana kor buu u taagi. wayadacu wuxuu dhulka dhigi atraafa asaabicihi, faraha lugta midig fii dooda hore iyo afkoodana dhulkuu saari. lilqiblati, qiblada xaggoodana wuu u yarjeedino intuu fii dooru saari maaye xagga qibladii uu yarjeediyo isku day waa hadduu kari karo. waa sifadii ataxiyaadka hore. wa fil aakhiri, ataxiyaadka dambana waxaa sunnaa atawaruku, sinta inaad dhulka saarto. wahuwa tawaruku kaliftiraashi, sidii iftiraashkii oo kaleeta wey, laakiin yukhriju, ha ahaatee wuxuu bixinayaa yusraahu, lugta bidix min jihati yumnaahu, dhinaca midig buu bixinayaa min jihati yamiinihi dhinaca midig. wayulsiqu, wuxuu ku dhejin warikahu, sintiisana bilardi, dhulkuu saari. laba salaadu laba taxiyaadaad ay leedahay, tahorana lugtan ku fadhiisatanna kor u taag, tadambana tan adoo kor u taagaya lugtii xaggaa u bixi. haddaad wada iftiraashtana way wada asixi, haddaad tawaruq wada samaysana way wada asixi, hadday afdaliya la yidhaahdana ishkaal badan kama jiro. madaahibtu xanaabilada iyo shaaficiyada marka dambe isku soo haraan. maalikiyadu iyo waxay dhaheen alafdalu atawaruku fi ljamiici, salaada dhan waa in la wada tawaruqa sunnaa. xanafiyaduna way cabsiyeen alafdalu aliftiraashu fi lkulli. xanaabilada iyo shaaficiyada daahirka maskiga abi xumayd isaacidi wuxuu yidhi faidaa jalasa fi ragcatayni jalasa calaa rijlihi lyusra wanasra lyubna, hadduu laba ragcadood tukado markuu tukadaa taxiyaadsanayana waa taxiyaadkii hore, lugta biixana waa ku fadhiisan jiray, midigtana waa taagi jiray. waidaa jalasa fi ragcati alaakhira, ragcadda ugu dambaysa hadduu fadhiistana qadama rijlahu lyusra wanasaba lukhraa waqacada calaa maqcadatihi, lugta biixida xaguu bixin jiray, dididna waa taagi jiray, sintana dhulka waa dhigi jiray. in labada taxiyaada la kala qaado halkaas arkan karata. su-aal baa kuu timi marka, salaada hal taxiyaad hadday yeelata see la yeeli? salaadtu wax weyn, hal ragcada uba tara weyn, salaad sunno oo salaadaha taraawiixda iyo tukanaynin iyo sunanka iyo raatibada weyn,
أما الشمس ركعات بعض بلا التحيات اسكو قطعي وصلنا محال سامي الكات الشافعية حرام بلا كلام بودي بركة بذا الكبرى التي مناسبات بدل ما ترى كلام وقصة وشجنية نص مرها مسألة بس وقياس يشرح حديث أبو حميد الساعدي قيته روحوي فإذا جلس في الركعتين جلس على رجله اليسرى ونصب اليمنى حنا بلاد انت عصي سوقاتين ركعتين ويسو معها الصاع ولا ذهب إلى قل يها كلام قيبت ضمي حديثك سوقاتين وإذا جلس في الركعة الآخرة قدم اليسرى ونصب اليمنى وقعد على مقعدة ولادي ركعة الآخرة طلع وكقعد إلى ذلك وفنك سرق عدها الركعة لا اتهامتك صلاة دولة هاي لبدي وصفه ليه التحية مكة الله رعضته إنه ركعتين كي هي وصفك واليه إنه آخر الصلاة هي الركعة الأخيرة واليه لبدا وصف كلا التغليبين يا أبوي وحوالي لكن ظاهر نصب رأي صنادي حان عبد الله يا رجل لم يتكاها مسألة الله سوى قعوتي وحالي الركعة وطر كاكا ورم قدرت لها رجل الجلسة في الركعتين ركعتين ليش ما يرى هذا واحد وي أما وصفك يجي ومضطرب وفي الركعتين الأخيرة تعطيتها أما منها النقطة أما تطرمها النقطة كسر ورمى عبد الشمطة رجع على الله نسكب بحيه وأنا تحيات بود الحيسين محاس النار وحين هذا التحيات وحي له أن طلب رجع على الله صلاته هذا التحيات كبر ما يران كرتا مير وحي هذا التحيات له أن رجعتين عن رعنينا هل كاسي مريد أن يشبه مذهب الشافعية إلى أنه صواب ولا صح سيدة صحيحة يفترش نكتب قبلنا يا المسبوق والسعي قفك الصلاة قايمة كتك تلك له الرئي يا قفك السهو يكون عاية سجود السهو لا ريعي صلاة مدى ما يسترين أما مسبوقة السهو يسكعد قاعدة الحالة صامرنا أول صلاة يقول كان يا مركا اللي إلهدنا آخر رقع الأخيرة مقارب وأما الساهد التحيات كاللوال هذه كتره طائر كحديثك إنه تورب سمعين يوي لكن وحي الأهدين وفضله أن سلام كدن به سلام تلحر التوي هذا السجود يكون الله وانتهى لو هذا السجود أضحر يسير له فلي سجري فقعد أفراد بها النقطة افتراش بينا كان السجود بأولي الله صلاة وحكاً لمن يهي وهي هل كان سأغطي يا أستان يوم لكن لو أتشاء صلاة هذا إلى ذهينا الركعة الأخيرة واعتنط فرد ذاية سهوه عند الشافعية قراها وصلنا مرض الرمض كمير هاي تورق كرر لكن يوقع عيسى الرعية ويضع وحدة شسارية فيهما لبضى بيسراه كعندي سبريح على طرف ركبته لو بيسنين عبدالح وسارية منشورة الأصالع فره ضعف الثن بلا ضم ولا يسكن الجنين وحكاها الله يا لبضى كعمل حقا لسارية مكلا تحياتنا لبضى كعمل جنوك لقاد كعندي بيسح باكاها الله يا ويضع سارية يسراه كعندي سبيح فيهما في التشهدين لبدا تحيات بكر هريا كذنبلا على طرف ركبته لو درب كيسا صاريسا لو قد فر صاريسا منشورة الله صارع فريه يضعف في تسر وضم صلى الله عليه بلا ضم أدون سكوت لتشنينه يكربنانيهم دحل الله قلت وحانا الله صح وصير راجحا الضم من اللي سكوت لتشيه ويفراه والله أعلم فما نبي ما لقوه إنه صلى الله عليه وسلم إنه هدوء التحيات سلو كعنت بديقنا لو بديق بساري تري كعنت بديحنا لقوه بديق بساري تري هالصاري قعناها فراه إنه في الثنائيان وحاكره لقى قاطي نبي عليه الصلاة والسلام قعنت إيسا كان يلقب ركبته لو بساع وقضين تري وأفقه قرين تري مراك القارطات هذا لو بيسينا رها هذا قعنت ساوه قريسه فروهم الله منه وفتينه نقول وأظن كقواتيه فريه وفتيه ما صلى الله عليه ما كان عندنا فرصة على توصيل سجل الله عليه أما سين سجل دقاته أما سكر ترى سنة ما صلاة دول المعيان تاوى بده ويقبض وحلاب يا من يمنه من اكتيس الخنصر فريرا يا ولد صر حال إذا فريت وعده تم فرد حاد برتك أساساً ما فاضل عليه وانت فاضل على ربعي يعني شغل احفاظه اللي ربعي زيبيات بغشين بيبو تم على كل حال على كل حال الخنصر
والبنصر وات ku xigtaa faadumo la yiraahdaa la yiri wa kada alwusta tadhana wallahi fi al-azhar sida raajiha saddexda farood wallahi imisa soo hartay suulki iyo musabbihadi ama sabbaabadi mid aad tiraadaba fartan laba magac bay carabiga ku leedahayo musabbixa waa lagu tasbiixsadaa sabbaabana waa la ysku caayaaya waa la ysku fiiqaa labadaba waa loo isticmaalaa innaga soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa innaga dherigii lagu cunaya lagu magacbixiyey dherigaa lagu murdiyaa sooma fa labadaana way waa la soo reebay yaqbiduya wayaqbiduu laabaya min yumnaahu midigtiisa alkhinsara walbinsara wakada lmustaata dhexe waa lamid fi nadhari sida raajixa nabigeena cabdillahi bn zubeyr baa ka wariyay radi allahu canhu anhuma waardaahuma inuu yidhi nabigu kaana yushiiru biusbucihi ida waxaan leeyahay xadiidka abi xumayd isaacidi baa wuxuu yidhi nabigu gacanta midig saddexda muu laabi jiray wa caaqada halaaatan wa khamsiina saddex iyo konton tiro ah buu tilmaami jiray walidaalika wuxuu ku yidhi wayursiru wuu taagayaa wuu sii daynayaa almusabbixa ta lagu tasbiixsado wayarfacuhaa kor buu u qaadi cinda qawlihi ila allahu laa ilaaha ila allahu waxdaaniyadaa tilmaami walaa yuxarikuha dhaqdhaqaajin maayo walaadharu sida raajixa aqwaasha imaamu shaafici damu libhaami suulka in lagu dhejiyo weeye ilayhaa farmiluysatada lagu dhejiyo ka caaqidi halaaatin wa khamsiina sidii qof konton iyo saddex tiraa gunta iyo qoraya haddaba musabbixada waa la sii dayn suulkana waa loo duni nusuusta marka la eego laba sifa labadaba way bannaan tahay in suulka aada gacanta kula qabata way bannaan tahay halkaa duleelku waa shantii carabiga ahayd saddexdeena xaggaraa loo fiirinayaa waxaa kaloo furan inaadan iyada ku dhejine fartaa dhexee laaban aada saarto iyadana way soo aroortay oy shantu duleelkaa noqoto halkaa ka duleela saddexduna halkan ay noqoto madaxii saddexdee taagnaa carabiga marka la qorayo ay taa noqoto wacaqada halaaatan wa khamsiina labadaba tafaasiisha riwaayadu way ku soo aroortay wuxuu ku yidhi wayarfacuhaa kor buu qaadayaa cinda qawlihi ila allah walaa yuxarikuhaa intaa ka badanse ma dhaqdhaqaajinayo waxay u dariishadeen laba weji labadaba way ku yimaadeen sidadaba farta dhaqdhaqaajinteeda axaadiidta ku timid waa laba qaybood qayb ishaaro teeg sheegtay wa kaana yushiiru biusbucihi fartu wax ku ishaari jiray iyo qayb ka hadashay taxriiq dhaqdhaqaajin culimmadu ay u fahmeen wax intaa ka badan qaybta taxriiqa ka hadashay iyadana waa laba qaybood qayb tiri nabigu ma dhaqdhaqaajin jirin waana xadiidka cabdillaahi bni zubayr imaamu abu daawuud iyo nasaa'iyi ay warinayaan bayhaqi culimmada qaarna tasixiyeen wuxuu leeyahay nabigu kaana yushiiru biusbucihi idaa dacaa walaa yuxarikuhaa ma dhaqdhaqaajin jirin qaybna waxay yidhahdeen waa dhaqdhaqaajin jirayo waa xadiidkii iyo ziyaadadii zaaidata bni qudaama uu ku daray fara'aytuhu yuxarikuhaa yadcuu biha isagoo dhaqdhaqaajinayo ku ducaysanaya baan arkay halkanay culimmadu madax isla galeen daanta fuqahadeenna shaaficiyadu marka qaabkan ay yidhaahdeen laba qaabba laba weji labadaba way ku taqriiriyeen qaar ka mida iyagu waxay yidhaahdeen xadiidka yuxarikuhaa ma asixin ee waxaa asaxay ibnu zubayr walaa yuxarikuhaa isa asaxday imaamu nawowi halkaa waa marayaa waa dariiqada imaamu nawowi uu marayo walaa yuxarikuhaabaa asaxday waxaan jamcinaynaa marka yushiiru biusbucihi walaa yuxarikuhaa ibnu zubayr uu sheegay maxaan ka dhignaa ishaarada waa gacanta in wax la tilmaamo meesha ugu munaasabsan in wax lagu tilmaamo waxaa weeye shahaadatu tawxiidka marka la marayo in waxdaaniyada ilaahay la ishaaro saas darteed buu halkaa marbuu kor u qaadi kor bay u taagnaan dhaqdhaqaajin maayo waayo qaybta dambe xadiidka walaa yuxarikuhaa halkaa taqriirka qayb baa maray qayb kale waxay mareen taqriirka yuxarikuhaana way asaxday walaa yuxarikuhaana way asaxday maxaa lagu waan jamcinaynaa marka waana dariiqada imaamu lbayhaqi fii sunanihi uu ku maraya wey raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay waxaan ku jamcinaynaa atexiyaadka fartu way iska ooli marka laleeyahay shahaada la maraya ila allahuda waa kor loo qaadi kor marka loo qaaday waana la ishaaray waana la dhaqaajiyay soo maaha yuxarikuhaa dhaqaajintaasaa looga jeedaa walaa yuxarikuhaana intaa ka badan ma ruuxi jirin baa looga jeedaa labadaa war marka la isu geeyo fayarfacuhaa cinda qawlihi ila allah
walaa yuxarikuhaa saasay ku iman. culimada qaar ba waxay yidhaahdeen sida sheekh naasir iyo rag lamida raxmat ullaahi calayhim, yuxarikuhaada asaxday, walaa yuxarikuhaada ma asaxin. yuxarikuhaada zaa'idatu nuquda ma asaxday, walaa yuxarikuhaana ma asaxin. qolo kale iyaguna meel kale jeexay waxay yidhahdeen yuxarikuhaana ma asaxin, laa yuxarikuhaana ma asaxin, midnana ma asaxin. qoladii tiri midna ma asaxin kowdhi, qoladii tiri yuxarikuhaa ma asaxine walaa yuxarikuhaaba asaxday, qoladii tiri labadaba way asaxeenoo taasaa lagu jamcin saddexdaa qolo fardhaqaaj isma jira yidhahdeen. qolada tiri yuxarikuhaa keliya asaxday walaa yuxarikuhaa ma asaxin, qoladaasaa tiri farta waa dhaqaajina. intaa suurada waa cadda hal malaynaya. haddii la yidhaha hadla baa dhaqaajiya, see loo dhaqaajin keyfiye gaara ma soo aroorin, maadaama axaadiista ay soo aroortay culimo qabaanna nawaaqib mubtilaatu salaati laguma darin dhaqdhaqaaqu farta hadduu ku ekaada fi lmadhab. laakiin gacanta hadaad la dhaqdhaqaajiso dee far baa laga hadlaya, gacanta dhaqdhaqaajin dee maxay tahay? see loo dhaqdhaqaajin, ma kor iyo hoos baad u dhaqdhaqaajin, ma bidig iyo bidix baad u dhaqdhaqaajin? mid gaaro nas ku soo arooray ma jiro. haddaan nas soo arourinna waa mutlaq oo maftuuxa waay. laakiin hadee waxaan meesha ku jirin dadkaad moodo ee dheri soora walaaqaya ma ku jirin meesha gacantoo dhana. mid baa gacanta dusaa yidhaahdo buusaa maatana gacantale macajiib baad qasaysaa ee wareejinaysaa, far baa laga hadlayae kaf iyo gacantoo dhan lagama hadlaynin. saasuu leeyahay qaarna intay gacantaa yidhaahdaan uu maantoo dhan saa ku hayn wanaada ma war fatuuraysaa maaasamaysa maxay tahay farta weeye waxa laga hadlayo. ayib wasalaatu in lagu saliyo cala nabiy sal ly slam fardun waa waajib fi tashahud alakhiir atxiyaadka dambe, atxiyaadka dambe saliga nabiga in lagu daro waa waajib. wa xaggee laga keenay waajib inay tahay? sheeko dheer baan soo dhisaynaa, gunaanadkana waajib baan ku gunaanadaynaa ee dhegaysa sidaa loo dhisay daliilka meel saara markii la yidhi waxay dhahay horta amarku asalkiisu wujuub buu faa'iideeyaa. ilaahayna wuu amray nabiga in lagu saliyo. yaa ayuha ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. amarka waa waajib bay yidhahdeen, waajibkiina in la guto waa lagama maarmaan. kow, waxaa lagu ijmaacay waxaan salaada ahayn oo uu waajib yahay salligu inayna jirin. suwarkii kaloo dhan oon salaada ahayn ijmaac baa saaray. maxaa soo haray? salaada. salaada maqaam salli kaga soo arooray ataxiyaadkaa jira. istaag laguma salliyo, faatixiya qur-aan baa la akhriya, rukuuc iyo sujuudna salli laguma akhriyo, fadhiga ataxiyaadka qaybta horena salli laguma akhriyo. waynu ku soo arooray seed ku timaadeen saxaabaduna saasay u fahmeen bay yidhahdeen. wa maxaa ku keenteen? saxaabadu nabiga intay u yimaadeen baa waxaa sugan inay weydiiyeen rasuulka ilaahayow ama asalaamu calayka faqad carafnaa wasallimuu tasliiman garanna fakayfa asalaatu calayka seen kugu sallinaa salluuda seen samaynaa. riwaaya baa kale leh xadiidka riwaayaadkiiso fakayfa nusallii calayka idaa naxnu sallaynaa calayka fii salaatinaa bay dhaheen. salaada yada nabiguna wuu baray. halkaas saxaabadu waxay ka fahmeen amarka qur-aanka la amray inuu salaada loola jeedo. dhiraanbirinta lasoo dhiraanbiriyey sida loo soo horiyey soo maaragtay halkaasaa faradka iyo waajibka runada ka kana dhahay. hadaadaada ku qancinna dadoodeeda laga rabaayo daliilkeeda wal adhaaru sida raajixa markii la rabana haddaba lagu qalloocin ogow uma salaada nabiga in lagu salli sanigiisa laga tagaada rabtaa baa lagu dhihi wa xagee kalaad ku salliya meel kale waajib tahay ma jire. walaa ninkan salliga lagu daray bay haddii lagu dhahaan lagu diray bay haddii lagu yidhahdan shekada saxma. wal adharu sida daahirkee raajixa qowlu shaafici sannuhaa salaadiinay sunno tahay weeye fi lawal atxiyaadka horana, atxiyaadka hore waajib maaha laakiin sunno weeye. sababtoo ah waa dikri kana khayr mar hadduu waajibay inta kale wujuubka daliil looma hayo. walaa tusannu lama sunneeyo in lagu salliyo cala alaali aalka fi lawali atxiyaadka hore cala saxiixi sida raajixa way atxiyaadka hore takfiif waa la fududeeyaa kan dambe bay aalka salliga nabiga la socsa salam ka hore salliga nabiga keliya sunna. watusannu waxaa la sunneeyey
ألف آل كان نبي قال له صلي في الآخر التحيات الضمبة ويا نبي مركو بري حوري اللهم صلي على محمد وعلى آل محمد له صلى الله عليه وسلم. وقيل وحالي تجب تدبوا واجب ويصلي النبي بري ولا سعتي وأكمل التشهد التحيات كان هو كامل سنة ودا مشهور ولا ما يقانا وأقله كان ويرنا التحيات لله سلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أنت قوية التحيات على المذهب صلاة المذهب كأنه التحيات كإقاتين وحديث ابن عباس ونبي حنوبر يتريح زيادات بوليه دهان أنت ووعي الصحيح لكن كالزيادات كله فأنا أفضلية أقالنا التحيات لله إلهي بأس كله سلام عبر سلام عليك نبت قريد شهداء هاتو أيها النبي ورحمة الله وبركاته نبيه نحريس إلهي بركاته سنة فرقعها هاتو سلام علينا تشهدنا نبت قريد الله يارو يو على عباد الله الصالحين الدوم الإلهي ونكسن عبر أشهد أن لا إله إلا الله وحان قرية أنا نترين هل حق لقوع عبد الله ما هنه وأن أشهد أن محمد رسول الله محمد رسولك إلهي إلهي بان قرية وقيل وحاله يحذف والحفية وبركاته والصالحين لوضع اللفظين لشيء واجب معه ووحال إليه سلام عليك أيها النبي ورحمة الله سلام علينا وعلى عباد الله الصالح وعلى عباد الله انت صلى به محال روية علي ورحمة الله يدي ليري كغفلا وبركاته رحمة الله كغفلا وكعام سنة بركاته رحمة الله يسوه سجليا صدرته لو مضبها ضروري معه الصالحين نوال حفيه وعلى عباد الله يدي ليري عباد الله فك صالحين تيفد على صالحين هو اسكتاكيد بيلالي صدرت الله هو سيبار وضروري بهم معنى هذه كوا كلام أفصلي لكن واقع ضعيف ويقول وحده وأنا محمد الرسول رسول الله إلي على قصر ما قلت الله صح وصيد راجحة وأنا محمد الرسول الله وثبت في صحيح المسلمين وكسر معطي لكن لفظه مسلم كسر وأنا محمد عبده ورسوله انت وانت اوير بيلا هذين حديث كان انتعص بابن عباس حديث كيسي انت كلاوى الزيادات حديث انتعص يكوج مع ذي ذلك وقال الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم نبي قال له صلى صلاة سوحاوية لنا فرارة اللهم صلى على محمد وآله كانت قصر لغاية المام عيسى فلماذا صلاة توارد على ذلك إن صلاة نبي له صلى انت اوير طيب إنك نهدي اللي إذا ذو نبي محمد وسائل صلى الله عليه وسلم انت عم بعضها صلاة اللهم صلى عليه والزيادة إن لغبا ديو انت إله حميد مجيد سنة وهي في الآخر التحيات كذنب وهي ويدارين كورس النماء وكذا الدعاء إن لدعيست بعده بعد الصلاة صلاة النبي الوسلي كذب إن لدعيست يلا رسول النوي والنبي يوحي هذا التحياتان ويتعوذ من الله بالله من أربع يدعي مثلا فليدعو بما شاء وحدنا كن دعيست ومأثوره دعاء لغسه قريه نبي قانا أفضل كفض إبدا دعاء أدواء الألفتي أولاك لا تسوى قادتي ومن وحاكم إذا اللهم اغفر لي له ولف ما قدمت وحن هر مرسلي يوم أخرت وحن دين مرسلي وانسبب كيسي إنتان لا يمد ذنب يسو قدار يغسه عندنا إلى آخره وما أسررت وما علمت وما أسرفت وما أنت علم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت ويصنع حاصلنا ألا يزيدنا مكبد على قدر التشهد والصلاة عليه الصلاة والسلام التحيات كي يصلي النبي يوم السعودي إن الدعاء كالإيران باصلنا محايا للدعاء وحي طبع أطهي التحيات تاريعي إنه كبت مطبوعين مناسب أدب معه ذلك هل كان سيكسل أيضا دارة حقيقية ومن عجزة منك الكريواية عنهما التحيات كي صلاة بكريواية على الميقان سلوة تحيات سنة ميقان وعربي مكاري كرا ومكعين كرا صلي النبي صلى الله عليه وسلم يا عربي الله أقرينا ميقا ترجمة وترجمة معنى هذا كبرا أفكيسا مكاسو أفكيسا اللقب يسكو أخري ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها التحياتي معنى سو اللقب يسا لو شيء انتو كبران أيوه التحياتي اللقب يسكو أتحياتا ويترجم وترجمة للدعاء الدعالي هذه دعاء سنة وتحياتك قداش يقول دعاء يستر ربط أما السجود يقول دعاء يستر ربط وسن كريم كريم
afka carabigiina uusan garanayninna luqadiisu ku turjumana ku ducaysan in badan baa su-aalna weydiisan soo maa anoo sujuud ku jira soomaali ma ku ducaysan karaa waa ka manhaajkay ku qoran tahay dhegayso wayutarjimu wuu turjuman liducaai ducada iyo wadikri adkaartii kala salaadaba almanduuli ee sunnada ahaa alcaajizu qofkii keli waaye carabi qofaan carabi garanaynin oan carabi ducadii ku garanaynin af soomaali buu ducada ku daldari dadka qaar baa qariibsanaya markii af soomaali adoo sujuusanaya salaad ku jiriyo haddaad carabi garanayn waa ku ducaysan kartaa laakiin waxaa ka hoos baxday maalin baan su-aashaa ka jawaabay qolyo axku manhaaj leeyahaa baa telefoon ii soo diray waxay dhaheen salaadu wii buri oo soomaali dhexdeeda haddii lagu hadlo xaggee ka keenteen baan ku yidhiyo manhaajkay ku qoran tay dhaheen waxay wareedhay manhaajka arkaanu salaad aakhirkooda sida salaad markii laga hadlayo wayutarjimu lidducaai soo kuma qoreen kaas oo amsaxaa orta kitaabka ku noqoto wayutarjimu lidducaai baa ku qoran afkiisuu ku turjuman af soomaalida ku ducaysan buu manhaajka ku yidhi maalin korka wax diidayana ma jira oo nas ah haddiiba la yidhi qur-aanka wixii aan ahayn ataxiyaadkii waa la turjuman oo salaadii nabigaa la turjuman salaada dhexdeeda ducadiina waa la turjumi qofkii mafaatu minhu ma statactum wey lafdiga haddaad keli weydaan oo turjumada kari kartaa la imaaday geliyeen lalqaadiru fi lasaxi nin kari karoo carabigii garanaya ducadii af soomaalida ku daldalma isaga lama ogola ninkaan keli karin laakiin af soomaali waxoogaa iskaga dirsaday laakiin haddana ha barto athani cashar rugniga labiyo tobnaad assalaam salaadii in laga baxo wey salaadii aan soo bilownay baynu kasii baxaynaa dhegeysta rugni ugu dambeeyey salaantii inaad ka baxda wey waa qalu nabigana cashar waa keli ahaa miftaaxu salaati tahuur wataxliiluha takbiir waxaan soo gaarnay wataxliiluha tasliim waxaa lagaga baxaa salaam naqsi wa qalluhu waxaa u yar assalaamu calaykum walasaxu sida raajixa jawaazu salaamun calaykum asha intaad ka dayso inaad tanwiin ciwad ka dhigto salaamun calaykum dhahdana way banaan tahay buuri raafic baa saa qultu waxaa yihi alasaxu lmansuusu sida raajixa ay asxaabta wujuudooda caddeeyeen laa yujziuhu eliftii alaamta hadduu ka tago gudimayso wallaahu aclam nabigeenana calayhi salaatu wasalaam way ka soo tahay assalaamu calaykum assalaamu calaykum lu dhihi jiray oo ku gaabsan jiray intaas midda hore unbaana waajib assalaamu calaykum ta hore unbaa rugnihe tadamba waa sunno wayna iman doontaan waanahu laa yajibu tajibu waajibi mayso niyatu lkhuruuji salaada inaad ka baxdo inaad niyootana waajib ma aha waayo haddaabaad niyootina salaada ka baxdo qabla tasliim baba salaadaadi guri bay shaaficiyadu qabaan waakmaluhu waxaa u dhammaystiran assalaamu calaykum waraxmat ullahi inuu yidhaahdo maratayni laba jeer yamiinan midig mar u dhaho washimaalan bidixna mar u dhaho nabigaana saa inta badan yeeli jiray sal ly slam multafitan isagoo ujajeersanaya u daymoonaya ama luquntiisa iyo wejigiisa u leexinaya daymoonaya fil ulaa bacda tasliimta hore xataa yuraa ilaa la arko khaduhu alayman dhabankiisa midigta dadkii ka dambeeyey ilaa ay arkaan uu luqunta leexin assalaamu calaykum ishaa taalada goonka keliya ma aha luquntaad leexin ilaa dhabankaaga gadaal laga arko wa fi thaaniyati midda labaadna tasliimta labaadna alcaysaru ilaa dhabankiisa bidixa laga arkana luqunta waa leexin saasay saxaabadu ku tilmaameen radi allahu canhum waardaahum nabiga kaana yusallimu can yamiinihi wa can yasaarihi xataa yuraa bayaadu khadihi ilaa dhabankiisa cadiinkiisaan gadaal ka aragno buu nabigu saa lala dhinac u dayi jiray dhaheen sal allahu calayh wali wasalam naawiyan wuxuu niyoonayaa assalaam inuu salaamayo man calaa man can yamiinihi waxa midigtiisa ka jira iyo wayasaarihi bidixiisa oo min malaa'ikatin iyo wa insin iyo wa jinnin ah oo jin iyo insina maxaa meesha isugu keenay iyo malaa'ig horta salaantaada salaada maraad ka baxaysa iyo mar kalaba malaa'ig inaad salaamayso wa calaa cibaadillaahi saalixiin bay ku jiraan nabigana waxaa ka sugan inuu yusa alayh salaam wuxuu tukan jiray qabla alcasri arbaca rakacaatin xadiidka cali bin abi aalib yafsilu baynahunna bitasliimi cala almalaa'ikati almuqarabiin waman tabicahu min almuslimiin tasliim buu ku kala saari jiray afarta ragacadood uu malaa'igta muqarabiinta iyo wixii raacay bay salaami jiray waa kow waxaa kaloo sugan nabigan casa inuu yidhi qofkii hadduu meel cidla isaga tukado intaasoo khalqi ilaahay jinni iyo malaa'iga baa ilaahay u keenaya la tukanaysa malaa'ig inay joogtana malaa'igtii away majaalisu dikri xaadiri jirtay yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatum bilayli wannahaari away dikriga iyo salaada waa imanayaan salaanta iyagana gaarsii wey ayib wayawil imaamu imaamku wuxuu kaloo niyoona intaa ku daray cala salaam inuu salaamayo cala almuqtadiina dadka ma'muumiinta assalaamu calaykum qoladanu salaamay
asalaamu calaykum qolada nagu niyoon iyaga waa muslimiin maxaa u diiday wahum iyaguna waxay niyoonayaan aradda caleyhi inay u jawaabayaan wad imaamkii haddaad xaggaa midi ka bixi ka jirto xaggaad marka hore u salaamaysaa dhinaca midigta isagaad u jawaabaysaa tan kalena ummaddaasaad salaamaysaa qoladanna ta horena ummad kale ay salaamayaan ta kalena isagay u jawaabayaan kadib wuxuu yihi athaalitha cashar rubniga saddex iyo tobnaade ugu dambeeya waa dheer yahay soo maa lakiin aan iska dhammayna salaada shuruuddeeda aanu gudubna waxay adkaysa waa wax iska fudud tartiibu larkaani arkaantii salaada in lakala hormariyo saas kamaada karnaa saan soo sheegnay salaadii waa inay qiyaamkii takbiirtii ka bilaabato tasliimna ku dhammaato haddaad sujuudo kadibna rukuucii dib mariso waada taxiyaatato watirada faatixadii baan kadib marini salaada asiximayso fain tarakahu hadduu ka tago tartiibkii camdan kas baad uga tagtay waad kala hormarisay adoon rukuucin baad kasoo sujuuday biyaan sajada waa inuu sujuuday qabla rukuuci intaanu rukuucin batala salaatuhu salaadiisi waa buraysaa nin mutalaacib oo ciyaaraya wey ninka sujuud horeysiiyo rukuuc baan usoo noqon leh saluu kamaa raaytum in usalliina maaha si nabigu dadka mushigi fii salaatihi barayna maaha nin ciyaaraya wey ninkaas wain sahaa hadduu halmaamo wuu sahwiyey markaasuu sujuuday isagoon rukuucin famaa bacda almatruuki kan laga tegay inta ka dambaysaay laqul wax kama jiraan wa haddii aad adoo rukuuc lagaa rabay sujuudo sujuuddaa waxa kama jiro salaadu ma burin laakiin sujuuddaa waxa kama jiro waad soo fadhiisatay fadhigaa waxa kama jiro waa sujuuday mar labaad waxba kama jiro waad soo istaagtay waxba kama jiro istaagaas faatixaad tuka akhriday waxba kama jira faatixadaas waad soo rukuucday haddaad meeshii la rabay maraysaa ragcaddii hore taagnideedii iyo rukuucdana isqabsanaya intii udhexaysay famaa bacda almatruuki lahu waxba kama jiro kadib fa in tadakara hadduu xusuusto qabla buluuqi mislihi isagiyo kale intuuna soo gaarin rukuucdii aan halmaantay intaadan soo gaarin haddaad xasuusata rukuucdaa inaad ka tagtay facalahu iyadii buu samaynayaa waxaa kaloo dhan waad joojin waad soo istaagi waad rukuuci wa ilaa haddii uusan xasuusanba rukuucaad ka tagtay waa iska soo sujuuday waa soo istaagtay waa soo faataxaysatay waa soo rukuucday tammat bihi rubnigaasaa ficilkaasaa waxaa ku dhammaystirmi ragcatu ragcaddiisa ragcaddiisii hore akhriski iyo istaagga lahayd ee rukuucda u baahnayd ee rukuuceeda uu ka tegay baa rukuucdan iska leh intii ka dambaysay horena waxaa kama jiro sujuuddeediina hadday qaabilayaan adu laba ragcadood inaad tukataad uhaysataa soo maaha laakiin maxaa kuusoo haray meeshii hal ragcad baa kuusoo hartay sujuuddaadiiyo wixii kaleo dhan ka kacway watadaaraka albaaqi inta usoo hartayna gadaal buu kala imanoo ka tukanayaa mar haddii intii dhexa la tuuray sidii adigoon rukuucin uun sujuudin uun soo toosin uun istaagin uun faatixadanba akhriin baa lagaa soo qaadaya falow tayaqana hadduu hubsado fii aakhiri salaatihi salaadiisa aakhirkeeda tarka sajdati sujuud inuu ka tegay oo min alakhiirati ragcaddii u dambaysay ah salaadii markaad ataxiyaadsatay eed salaamo naqsigii joogto baad xasuusatayba sujuudihii u dambeeyey inaad mid un hal mar uu sujuuday ragcaddii u dambaysay sajadahaa hadduu sujuudayaa waa caada uu soo celin tashahudda baa taxiyaadkiina maa bacda almatruuki laqunsoo laguma dhihi sujuud adoon sujuudin baa ataxiyaadsatay waxba kama jiro kadib baad xasuusatay sujuud ataxiyaadkiina soo celin intaa way sahlanta aw min hayrihaa ama sujuuduu ka tagay oo min hayrihaa min hayri ragca alakhiira aad xasuusatay attaxiyaadka u dambeeyey markaad dhammaysay baad xasuusatay ragcaddii saddexaad hal mar inaad sujuudin ragcaddii saddexaad hal mar baad sujuudin maa bacda almatruuki laqun baan soo marnay sujuuddaa wixii ka dambeeyeed istaagtay eed wax akriday ed rukuucday waxba kama jira markaad soo sujuuday ragcaddii afraad baad joogtaay bay ragcaddii horeed dhammaystirantay sujuuddaada kale keligeed ragcad ma noqon kartee iyadana waxba kama jiro imise ragcadood baad tukatay saddex ragcadood baad tukatay lazimahu ragcatun ragcad baa ku waajibaysaana marka fii afraad baa lagaa rabaa xisaabta waa isla keentay soo ma
intaana way fududahay. Wakada waxaa xukumka yaqiinta la siin oo kaleeto in shaka fiihimaa hadduu shakiyo sujuudani ma ragcaddii u dambaysay ahayd waxaad ka tagtay, mise ragcaddii ka horreysay bay ahayd waxaad ka tagtay, haddaad kala garan weydo hal ragcad baa lagaa rabaa. Waayo taa horreysay aad shakisan tahay walaslu annahu lan yafcala wa inaadan samayn baa asala, intaas dhib ma laha. Ishkaalku inta soo socota waa xisaabta si fiican baad ila qabqabanaysaa, camaliya xisaabiya iman. Saas darteed mas'aladii matruukada soo idin maanan dhihin, faqihi ma dhexa taagay matruuka iyo mustaridaa la hoos dhigaa, saasaa halku dhigna ahaan jirtay manhaajka. Ninkii ku yidhahda manhaaj waan aqaan, masalada matruukada sujuudaha isdhaafdhaafka ee hadda soo socda gaar ahaan ee laga tegayo, see loo xisaabayaa, imisa ragcadood baa saafi kuu soo noqonaysa, imisaa dib lagaaga rabaa, xisaabta kala goynteedu waa masalada ugu dhibka badan. Sababtana waa idiin sheegayo nin reer baadiyaa oo weligii ku dariyay kagoo loo dhigin baa manhaaj ka bilaabay, markaasaa inta ay isu googoon la yidhi markuu dhexda marayaba way ka qaldantaa, markuu xoogay marayaba beeshu marayuu garan waayaa. Masaladii ra'adna masale xisaab baheeda waa soo marnay. Masalada matruuka la yidhahdana waa tan, meelaha manhaajka ugu adag bay ka mid tahay, laakiin mushkilada adkaysa waa xisaab la'aan. ayib xisaabta dhigaysa marka wain caliba hadduu ogaado hubsado fii qiyaami thaaniyatin ragcadda labaad isagoo u taagan tarka sajdatin sujuud inuu ka tegay, ragcaddii koowaad baad sujuud ka tagtay, tii labaad adoo u taagan baad xasuusatay, wili qaybaha soo socda hore way fudud yihiin, faqrada u dambaysaa waxoogay adkaan doonta. markasay sujuudaha laga tegaya bataanba mihnadu way sii badanaysaa. fain kaana hadduu yahay jalasa mid fadhiistay bacda sajdati sujuuda kadib sajada toos buu sujuudayaa, sujuuda mid baad ka tagtay, labada sujuudood soo fadhi uma dhexayn jirin. haddii intaadan istaagin fadhigii aada fadhiisatay maxaa kaa maqan hadda? sujuud baa kaa maqan keliya, waad soo fanoqon toos baad u sujuudi. haddii markaa sujuuday aad toos u istaagtoodan fadhigii la imanna maxaa kaa maqan? fadhi iyo sujuud baa kaa maqan soo maaha, waad soo fadhiisan fadhigii baad la iman kadibna sujuudii baad la iman. intaa waadixi soo maaha. wain calima hadduu ogaado fii qiyaami thaaniyatin ragcadda labaad isagoo u taagan tarka sajdatin sujuud inuu ka tegay buu ogaaday. fain kaana hadduu yahay jalasa mid fadhiistay bacda sajdatihi sujuudda uu la yimid kadib hadduu fadhigii la yiminna sajada hadduu toosu sujuudaya. waqiilana ka bud wailaa hadduunan fadhiisanin falyajid sa fadhiisto mutmainan isagoo xasilaya uma isagii sujuudaya. waqiila waxaa la yidhi in jalasa hadduu fadhiistay biniyati istiraaxati hadday ahayd inu istaagayay u moodayay lam yakfi kuma filan. riwaaxadii asalka madhabku jalsada aada fadhiisatay ama jalsadii sujdateynka u dhexaysa niyo ama jalsatu listiraaxa niyo takfiik ajzaad wey. qeylkana wuxuu leeyahay maya ninku hadduusan jalsatu istiraaxa uga fadhiisan uu sujuudi lahaa wa xusuusan yahay soo ma mayd marka hore jumus baysat intaa u fadhiisatay intaad fadhiinta ay talmaadeen asa kacdaa dhici karta. fadhigii niyadaa u fadhiisatay baa saamayn laho fadhiga istiraaxa la niyooday iyo fadhiga beyna sajdateyn la niyooday waa kala laba idiin, laakiin calal madhab kala laba maaha. mar haddaad xoga yar fadhiisatay qasadkaa dooniga u fadhiisa labadaasoo fadhigii uu kaa guli sujuudun baa lagaa rabaa. haddaadan fadhiisanay oo sujuud kasoo toosay toos u istaagtayna dese fadhigii iyo sujuud laba rukni waa isla maqane say u kala horreeyan la kareyo. waa qiila waxaa la yidhi yasjudu faqad wuu sujuudiyo mar haddaad istaagtay istaagga booskii fadhiga gelayo inaad fadhiisatay qasab maahada. intaa weli hal sujuud baa laga tegay waxaan marayno. waa in calima hadduu ogaado fii aakhiri rubaaciyatin salaad afar ragcadooda halkii ugu dambaysay isagoo jooga ataxiyaad ku dambeeyaad u fadhinaa salaadii cishaa ama duhurka ama casarka kadib baa waxaad ogaatay tarka sajdatayni laba sujuudood inay kaa tagtay aw halaatin saddex sujuudood baad ogaatay jahila uunan garanaynin mawdiic ahaa meelay ahaayeen isku hal ragcad bay ahaayeen ma laba ragcadood bay u qaybsanaayeen ma saddex ragcadood bay u qaybsanayeen ma garanaysa laba sujuudood ama saddex sujuudood baa kaa maqan. salaadaada afar ragcadooda isku soo celceli totalkeedoo imisa sujuudood baa lagaa rabay? sideed baa lagaa rabay.
hadday laba kaa maqan tahay lix baad la timid, hadday saddex kaa maqan tahayna shan baad la timid. Hadday hal ragcad isku ahaan lahaayeen labadu, hadday hal ragcad baa kaa maqnaan lahayd, laakiin meelay ku jirtay ma garanaysa. waxaan ka soo qaadaynaa sida soo socota. ragcaddii koowaad sujuud baa kaa tagtay, tii saddexaadna sujuud baa kaa tagtay. tii koowaad sujuud baa iga tagtayoo maa bacda almatruuki lagwu tii baan ku dhaqnay, intii ka dambaysay ilaa sujuuddii dambe aan ka soo gaaro waxba kama jiraan soo ma. sujuuddii dambe markaan soo gaaro ragcaddii labaad iyo tii koowaad maxaa iga soo xasilay? ragcad baa iga soo xasishay. ragcad markay iga soo xasishay labada sujuud markaan ka tegay, tii saddexaad baan iyadana ka tegay, tii afraad baa kabtay soo ma. imisa ragcadood baan taam yeelay? imisaa layga rabaa? wajaba ragcataani, laba ragcadood baa waajibaysay. suurada waa suura waa markaa laba sujuudood ka tagtay. saddex sujuudood haddaad ka tagtay waxay leeyihiin maadaama meeshii aan la garanaynin ragcaddii labaadna inuu sujuud ka tegay baan ka soo qaadaynaa, tii koowaadna uu sujuud ka tegay. hal sujuud iyo hal sujuud marka la tuuro iyada ragcaddii baa xasishay soo maa. ragcad saddexaadna ama tii afraad baad ka tagtay ama ta saddexaad baad ka tagtay. haddaad ta afraad ka tagtayna ta saddexaad baa kuu nabad gashay, haddaad ta saddexaad ka tagtayna ta afraad baa kuu dhammaystirtay, inta dheeraadkaana waa tuurtay. labada suurana waxaa iisoo xasiray, laba ragcadood baa iisoo saafi noqday. wajaba ragcataani, salaadii afartan imisaa iga dhiman marka? laba ragcadood baa iga dhiman. haddii laba ii saafi noqdeen wajaba ragcataani, laba ragcadood baa waajib. adi xisaabta adi maa weligii wax kale goyno horgi marka dhexda marku marayuu wareerayaa matruuka iga daabu kuleeha marka matruuku habi u sheegi ayib. intaa way rabeed markay laba iyo saddex joogtay aw arbacin, afar rukuu sujuudood buu ka tegay. salaadu waa rubaaciya waa afar, afar sujuudood baad ka tagtay. waxaa kuu qadaran jahila mawdicaha, meelay ku jireenna ma garanayo. maxaa la samayn? fasajdatun, hal sujuudu horta ku kay, uma ragcataani, kadibna laba ragcadood buu tukan. waxaan ka soo qaadaynaa tii koowaad ragcad buu ka tegay, tii labaadna ragcad buu ka tegay, tii sujuud baan leeyahay, tii saddexaadna sujuud buu ka tegay, tii afraadna sujuud buu ka tegay maadaama uusan garanaynin mawdiceedi. labadii hore ragcadood hal baa ka soo baxay, tii saddexaad tanaa kartay oo ragcad labaad baa soo baxday soo ma. tii afraad sujuud baa kuu dhiman, sujuudaheedii labada ahaa hal sujuud baa kuu dhiman, waad kali halkaas sujuud, kadibna laba ragcadood baad la iman. sujuud iyo laba ragcadood baa laga rabaa, waa weji kaloo shaaficidu waxay leyin may laba ragcadood unbaa laga rabaa. sujuuddu say ku timid bay kuu sheegayaan marka, waxay kuleen sujuuddu waxay ku timid tii hore iyo tii labaad. mar waxaa dhici karta ragcaddii dhexda ahayd inuu labadaa ka tegay, ixtimaalkaasay keenayaan. tii hore hal buu ka tegay, tii labaadna hal buu ka tegay, ragcad bay isku noqdeen. tii saddexaad buu labadiiba ka tegay, tii afraad buu la yimid, laba ragcadood baa dhammaystirmay. sujuuddani ixtimaalka iman karaa ragcaddii saddexaad aad mid sujuuda ka tagtay bay kadhi. waxaana ka mid tahay masaa'ilka aadka ay isugu qabqabsadeen, rag baa diiday oo yidhi wax sujuud dheeraada la yaa ma jiraan, sida isna weeyo rag lamida jamaaladiina isna weeyo muhimmaad muqadima muhimmaadkiisa, wuxuu le waxaas waxba kama jiraan, xisaabtuna isma qabanayso. markaan xabeen dheeraadka sujuudan faqadkee la ordaysaan warmaya tan u dambaysay baan ka soo qaadaynaa sujuud inay ka maqan tahay, marka waan kabaynaa. tan way dhammaystirantay, tii horena way dhammaystirantay, tii labaad way ka baxday, tii saddexaadna dhexday ka baxday. tii labaad dhexday ka baxdo sujuudeedii tii hore ay kabtay, tii saddexaadna dhexda way ka baxdayoo tanaa sujuud iga dhiman tahay oon kabay, iyadaa saddex booskeedii gashay. sujuudda dheeraadka halkaasaan ka keenay,
kadibna labadii ragcadood ee wajaba ragcataan ee qaacidu ku soo noqotay halkaasan mari aw khamsin aw sittin ama shan ama lix sujuudood buu ka tagay intaa tukanaya ninka sidaa ayaa haysata too muxuu tukanaya ragcada dan buusan tukanin ba soo ma rukuuciisu u taagnaa talo kadib xaggee mariyay ragga maa qaadna fatalaatun saddex ragcadood wey saddex waxay ku timid sideed sujuudood baa lagaa rabay shan baadan la imanin ragcaddana sujuudaheedu ma qaybsamaan lix hadday ahaydna de saddex ragcadood baadan tukanin kila alxaalatayni fatalaatun saddex ragcadood baa lagaa daba aw sabcin ama toddoba sujuudood buba halmaabay fasajdatun oo hadda mid hal mid oo sujuudeedii lahayo kabta uma alaatan saddex ragcadood oona xabad ba sujuudahoodi laga haydi baa tukanaysa xabariyadaas xisaabiga ma dhib badna laakiin waa ninkii xisaabta isugu kala goynaya garanaye laba isugu googoynaya isu reebo kaa intii ka dhimanayd kan ka buuxi inta soo hadhay intan tuur intan soo qaba intan tuur intanna intan ku buuxi intan waa faqad dheeraad oo maa bacda almatruuki lagu weeye tuur camaliya xisaabiya wey laakiin waxaan garan waayay ninka talaa afar ragcadood oo tukanay lix sujuudoodna ka tegay ama toddoba ka tegay wuxuu tukanaya wuxuu yihi allahu mustacaan qultu waxaan idhi gabagabadii halkan waa sunankii baabu salaa marka halkaasaa caawa ku deenaynaa insha allahu tacaala sifada salaada sunankeeda inoo harayo ilaa labiyo tobana iyo laba saddex masalo kale oo la xiriira subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ila anta astakfiruka waatuubu ilayk. Thank you.